بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين دمان داودة شقي مها يقايا لنقلا صعدا ودا نقلا داونا يا شاشة دا تلفزيون كوين كلسن وحن لنا هبين ونكسن عاوا أو أحد آسيدا نغبرتين أسبوع كستنا وحن هل كان ذي كيسو دينينا barnaamijkii aad jecleedeen xiisaha lahaa ee gurmad barnaamijka gurmad waxaan kaga hadalnaa qadiyooyinka markaasii bulshada Soomaaliyeed saameynaya xagga dhaqaalaha tacliinta arrimaha bulshada siyaasadda waxaan barnaamijku uu ahmiyad gooni ah siyaasadii dhibaatooyinka dadka la soo gudboonaya wax lagaga qaban lahaa waxaan nasiib u yeelanay oo barnaamijka inoogu marti ah walaalkeen Cabdinaasir Maxamed Aadan oo dhanka midigtayga fadhiya oona ah chair of governors dugsi sare oo isaga la yiraahdo Al Ihsaan Community College iyo walaalkayga dhanka bidixiga fadhiya Cabdishakuur Maxamed Tarax oo isaguna ah Ihsaan Community College Governor oo kamid ah mas'uuliyiinta dugsigaasi Al Ihsaan la yiraahdo ee ku yaala degmada Leicester oo kamid ah degmooyinka waaweyn ee dhulka loo yaqaano East Midlands oo degmadaasi oo ah degmo ay ku nool yihiin dad tiradoodu gaarayso 348,300 qof oo 15,000 oo kamid ah dadkaasi ay yihiin dad asalkoodu Soomaali yahay. Waxaa fursad u yeelanay inaan la kulanno dadka iyagu mas'uuliyiinta ka ah muassasada ama hay'adda waxbarasho ee ka dhisan deegaankaasi oo nooga yimid magaalada Leicester. Waxaana ku soo dhaweynayaa labada nin ee qaaliga ah barnaamijkeena gurmad, walaal Cabdi Naasir iyo walaal Cabdi Shakuur, labadiina baa ku soo dhawaada gurmad. Mahadsantihiin. Waxaan doonayaa in aan dadweynaha u sheego in barnaamijku uu yahay mid muhiim u ah gaar ahaan xagga waxbarashada iyo macnaha kobcinta dhallaanka. Taariikh ahaan waxaan jecelnahay in aan marka hore ka hadalno masjidka Al Furqaan si kooban. Masjidkaasi oo madrasadani ay kasoo abuurantay. Marka su-aasheena ugu horeysa barnaamijka waxa uu yahay taariikhda masjidka Al Furqaan iyo khidmaadka uu masjidkani siiyo bulshada muslimka ah deegaankaasi ku nool, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Maxay tahay walaal Cabdi Naasir, aan kugu soo dhaweeyo? Walaal, aad iyo aad baan u mahadsan tahay. Jazakumullahu khayran. Xaqiiqatan masaajidka ama dhaho Al Furqaan Center waxa waaye runtii baahi jirto oo magaalada Leicester ka jirtay talaabdeeda loo abuuray ama loo aasaasay. Runtii sidaa hadda ma dhow xustay 15,000 oo Soomaali ah magaalada degan 2000-kii ilaa 2004-kiina waa xilligii ugu badan ee Soomaalida ee magaalada soo degtay. Markaas waxaa dhalatay runtii baahi oo tilmaamaysa runtii in bulshada Soomaaliyeed ay u baahan yihiin meel ay diintoodii, mustaqbalkoodii, dhaqankii, waxbarashadii iyo xaqiiqadii mashaakilka ee haysta mujtamac in lagu xileeyo. Arrintan marka waxay keentay 2004 in loo istaago aasitaankii ama aasaaskii masaajidka Al Furqaan. Ilaahay xamdigiisa 2009-kii waxaa la iibiyey sar oo ilaa 3,000 oo mitir square oo 4 dabaq ah, haddana ku yaala Simatius, meel strategic ee magaalada u dhow oo runtii dadka dhan ee gaari kara oo arrimihii baahida loo qabo bulshadana ay fulin kara. Baahida loo qabo maxay ahayd? Waxaa la rabay horta runtii masaajida fara badan Leicester ku yaalaan ee shanka walaalahena wadanka waa naga horeeyeen, ilaa 40 ama 50 masaajid oo walaalahena ee shanka aa la yiraahdaa way ku taala Leicester. Laakiin ma ku oolin xilligaas masaajid ee Soomaalida hanti ahaan u leedahay ama maamulkiisa leeyihiin ee runtii waxbarashadoodii kor lagu soo qaadi karo, diintooda lagu xifdin karo, meydkooda lagu dhaqi karo, social problemka mujtamac Soomaaliyeed haystana ee lagu xallin karo. Arrintaa marka waxay keentay 2009 ilaa xamdigiisa inay la gado
وسيد هذا الشيء سر أو أفر دبك أو سدح كيلومتر سكوير أنا أنت هالوفليو وبالله الحمد لله مكي يبينا وحاله جو عن صدي إن فلور من الله قصصه الإحسان كوميونيتي كوليج أنا تهاي وحبرشوا إن لجو هرمريو طيب وصومالي ده كنا المجال ده يرتي مسلمين تكلأ كفاءة دي سنكرة أوكي وما تنتهى عبد الناصر عبد الشكور محمد ترى وحتى هاي جوفرنر كمدا مامل كالإحسان كوميونيتي كوليج وحنا كمدا هاي دت كا صومالي ده جليد الصومالي ده دجان كذي هاي مجرد اللستر إن سدوا كلا وحتى هاي education consultant معناها قف إستجو تلوين ككبحية حاجة وحبرشدة أو local authority لستر سيا إن دكسي جنا وحكة سنتها مامل كيسة محاي نوغشي دكسي جني سيدان مقلينو وحا وكأبور مي مساجد كي وينا الفرقان ولا لها الصومالي دا ايغو قرب كهلية مسلمين تكالد دوني دا ميلة كالد دون اي ايغو اساسين مركا مساجد كان وحكة احدى شي الاحسان كوميونيتي كولج محاي نوغشي كرتا تاريخ دا الاحسان كوميونيتي كولج أن وسيد عبد الناصر رنتو الشيخ هرت أدد ما سنتها رنتي برنامج قيمة بدن وأن جعلها يعني رنتي أن أدد داوضو وسيد عبد الناصر كل شيء باهي باجر تواجس مساعد كان سيد الله سعد أذيعنا تو شكتي بحكة قاتي ومد الصومالية الدين كميلو البيجوغان مركي الأساسي مساجد كجدي مساجد كمكاس ما ركتي سومالي ده حيرة أتكو واحد لما حكم ده باهدا لأن بلدنا لسه كسمعي مساجد كلي كم ساقو بنكره مشكلة بدن وحكة وحاجة حتى حاجة وحبرشة كارهان ما ركتي سيدي يعني عروض سومالي ده لو قصة من لها قاب وحبرشة يبغى ما ركتي لو تربيانة ما لو ما ركتي وحبريه لكن كي إسلام كا يكي سومالي جوا. بيأدي إسلامي جاهد. مكا وحيا بعها دك سوجيرين دك تبرعات كجست لست مساجد كا بعد سوجيري أو الجاليد سومالي مقالة دلستر إن بلن كاس وحيا بعها القصة منا كم النقدان قابح برشة. ومكا سمع ركت دلنت وحبرشة دلنت سوماليات ما ركت بهيد وحكة قبلن كار. تي مركو حي كانتي إن معركتي ضد معركتي آد كرتولة أو كحر المساجد كأما ما ملكو ذا كترسن أما حتى معركة الشخصيات الجالية دا إن أي مركز تلابة دي قادن أو مركز إسكول كي لسميي إسلام مرة هان تانا معركة التشيلات كهدا دانكو إرادة التشيلات إسكول كاسي ليه هاي مقالة إسكول ذاك الإسلامي قاله ما هايستان وحاكم إذا ولا وحاكم إذا خلتكو حيارة مركز وحبرش الله قهر ليه at local me wax wax la yiraado suitable environment ama effective environment waxa la yiraahdo bi at ku haboon wax barashada waxaan kamida iftiinka kamida waxa kamida daaqadihi masquulihi meela ma aragtay caafimaadkeedu ay ma aragtay haboon tahay suitable environment deegaan ku haboon wax barashada marka fiiriso xagga iftiinka hata marka fiiriso runtii waa meel aad iyo aad marka gasho aad dareemaysid بيئة وحبرشو أما قاب وحبرشو أي كسعته. no obstruction إنسان لحين. حني بيا إنسان. بسموين كله. فصلذي ساس كودو إنهين رنتي وحات وفي عن دناصر نوا وأدو وجور حياة. مكة حيارها سألهم حكيم إسا إن ما أردت مكة سكول كي ساقشو. أدريمي سيد مير ما أردت وحبرشو كهبون. إيش كله ها. سكول كحكم إذا أن أتان أن ما أردت حقيقة أن كشيء إن ليه لاب لابراتوري إنه ليه هاي بسكولة إسلامية رنتي بعد ما أسن بقالة كفيلة هاي سنين أنت برا ما هيستان لاب لكن سكول كني وليه أنت اللي مت عصر يا سن عبد الشكور أنت أنا أقول لك إنه حيا بها جدع وقبنا هي سكول كني تاريخيا جور ما لها أساس سكول كحلاس تاريخهان 2000 لغدي كوني كوي تمنكي وأنا ساقوش جدد معركتي هالوذان كا سكول كا مساجد كا باقو أن صدي إن معركتي وحن إله درتي أصمي يعني. مركب وا independent of state registered. سكول كان سكول كان هذا legality جزء كهالله هي الشرعية الوطن كا وسكول كرجستر كرسن هاي دا وحبرش هذا مع مشا. education department. education department تيجي وزارة وحبرش هذا national كا مو وطن كا إيوه
هيدا كنترول شأم إلى على سواح برشة اللي هي الأوفيستا. مركوا سكول كتاعن لغة شرعية. سكول شليجلي وحكة إمان كرا متجرو. المهنة وديهم كران فول تام إدوكيشن الكاسي والله وسمع. مركا مرحلة دا إن سكول كني مرحلة دا من دكسي هو سدح من سدكسي سرة. مين بدكسي سرة كلي. دكسي روح. ولابن يفصل كتبت دبعة. دبعة إلا يكوي تبع. إلا يكوي تبع. أو قبلها كلي حتى لكن سكول كحكورة جستر جريسي هاي. isku jirwiil iyo kaddo mixed school mixed school ah ana hagi en labiye dadigeena isku dhaftaan ayo ku registeraysay laakiin in la kala soo oo salaad isla galayeen goonii mission goonii okay en wa ma tan hadan soo laabano en Abdinaasir sax en su'aal badan aan jeclahay inaan walaalkay Cabdi Shakur weydiiyo ku saabsan xagga madrasada sax inkastoo aad tahay chair of governors asalkaana yahay education consultant aadna governor aadiyad masjidka anagu ku sii dheeraanin ha waxyaabaha ka dhashay masjidka waxa kamida inuu noqdo xarun lagu tukada kaliya inuu noqdo aadiyad laakiin meel khidmadki adeegi bulshada sameysa aadiyad aniga laftigay waxaan fursad u yeeshay xilli aan ahaay maamulaha masjidka Dar es Salaam ee Hayes in dad aniga iyo kuwa ila mid ah in la isugu geeyay Al-Furqan Mosque oo tababar lagu siiyay sidii maareynta good governance wax liira maamul wanaag aadiyad marka meeshaasi waxaan aniga maanta dacay u sameeyay arkay in ay tahay xarun markaasi talaabo qaaday iskuul kani waxa uu ka dhashay Al-Furqan sax hadda xurmo ka yahay mase waa wali waa wax Al-Furqan may hadda xaqiiqatan waa independent waana waa school kaligiisa gaar u taagan marka leedahay xor buu yahay aan wuxuu leeyahay maamul ugu gooni maamul ugu gooni hadda leeyahay dhaqaale ugu gooni qolo wax barashada registration ahna waa gooni inkastoo blogger message uu ku lahay iyo support inuu siiyay inuu kubciyay laakiin hadda xaaliyan iskuulka sa gooni u taagan oo lagu talagalay maamul gooni iyo dhaqaale gooni iyo inuu yeesho oo si hore u socdo oo development sameeyo marka waxaad ka tihiin dhinaca maaliyad iyo dhinaca maamulba sax mustaqil xurbaas ka tihiin Al-Furqan aad laakiin dhismaheeda ayaa la isticmaalay la wadaagnaa waliba dabaqa kore ee dabaqa afaraad aad gooni noo ah waa inuu xiran yahay wixii iskuul qofkii iskuulka ku la mooyay dadka kale runtii lama ogola waa maadsantay Cabdi Shakur waxa saxarada inaan arrinta ku daro inaan aad u kale kareyno iskuulka legally markaad fiiriso meesha waa goob masaajid ah waayo sida haddii uu daraasir sheego iskuulka iyo masaajidku waa inay san jirin haba yaraata ma wax isku xiri kara physically isdhaax yaa because how meeshan carruur baa imanaysa wax waxaa jiraya oo ka weysa health and safety protocol iyo safeguarding kaas marka waxaa shardi ah iyadoo laga duulay maanaq sharciyada iskuuladu degsan inay kala go'naadaan oo haba yaraata shaqo isku lahayn waana soo Cabdinaasir sheegayo shaqo isku ma laha legally physicalina wa kala xalaal bab gooni leeyeen marka qof doonaya in uu wado amba masajidka ka weysa qaato ama ku socdo masjidka idin ma soo galin marka dhinaca kale hadaan soo laabto xagga maamulka iskuulka sida Cabdinaasir noo sheegay waxaa mustaqil ka tihiin ama xor ka tihiin masjidki Furqan marka maamulkiinu siduu yahay shaqaalaha idin shaqeeya waa kuma macallimiintu ilaa heerkay yihiin bal noo taalo okay sidaad la socoto structureka iskuulka ama systemka iskuulada u degsan waa mid midaysan wadanka oo dhanba sidaad la socoto ama ha ahaadaan iskuul madax bannaan ama ha ahaadaan iskuul maaragtay dowladdu midka ay gacanta ku haysa iskuulkana intaasoo shuruud ba uu soo buuxiyey waxay leeyihiin guddi governors la yiraahdo oo Cabdinaasir hadda uu jeerka ka yahay waxaa kaloo jira leadership team ama maaragtay guddiga operationalka ama iskuulka day to day maaragtay maalin walba wixii ka socda sida maamulaha maamulka ku xigeenka macallimiintii administration-kii iyo maaragtay dadkii kale health and safety sida maaragtay clinic-ka iskuul admin-ka iyo clinic-kii xataa waxaas oo dhan dad gaara macallimiintu majority waa Soomaali waxaan san nasiib u yeelanay dad aan Soomaali ahayn xataa inay iskuulka qayb ka noqdaan oo uu kamid yahay ay kamid yihiin maamulka maaragtay maamulada ama administration-ka ay ku jirto
حكلو يدن جرت معلمات كلو يدن إنجليز كديكتا مركب معلمينتا مرور بسال لسعته وإني نقدان سن أنا قلت علماء سومالي بريورتي كان تاسن صار لكن بعد ما ودنك ويجرى الشرعي معرفتي إيكواليتي اللي راضو إيكواليتي inay yihiin dad Soomaali ah oo ma aragtay aad iyo aad iskuul jecel inay arro Soomaaliyeed wax baraan qualified noo shaqada ay qabaan marka dhinacii waxay buuxinayaan in ardaydana waxa laga rabaa waxa leedahay application policy waxa leedahay exclusion policy in qaadashadii sida loo soo kala horreeyay aya fiirineysan sida loo kala dhaw yahay deegaan ahaan loo kala dhaw yahay iskuulka exclusion kiya di dib dhaco arday ah heen weysaan oo ka eriyeysan oo khasabay noqoto policy raacaysan tan ma aragtay qaadashada kuma xirno geographically ma anaga legally dawladdu nagu ma qasbi karto ma dhigi karto ilmahan waa inaad qaadataan geographically waan qaadan karnaa ilmaha meeshu ka iman kar magaalada oo sida iskuulada mainstream ko kale looga baahan yahay wax la yiraahdo catchment area anagana ma soo hoosgalayso ilmaha waxa ka qaadan karnaa xarbaa una meel baan ka qaadan okay and dhinaci qualification macallimiintan wax ka dhigaya waa inay noqdaan dad maaragtay awood macnaha ka baxay jaamacadaha oo muahal wata shahaadooyin wata haddana maaragtay murakhas oo ama loo fasaxay loo tababaray marka macallimiinta kulli criterias waa maraa macallimiinta saad la socoto because waa inaan marna waayo haddii kale waa lagu qasban karaa mugtaa waxaa jira wax la yiraahdo safe recruitment inaad maqasho laga yaaba oo qofkan la qoraya oo caruur bacdama aad ku aaminaysid inuu criteriyadaas soo buuxiyo inuu yahay qof maaragtay qualificationkii xagga waxbarashada leh not necessarily inuu noqdo qof maaragtay teacher quality waxa la yiraahdo qualified teacher status leh inuu yahay maqasamaha laakiin inuu maaragtay wax dhigi karo aqoontiedii leeyahay subject knowledge-kiisuna uu fiican yahay haddana inuu soo maro processaqoontii maadada inuu leeyahaysaaski yaqaan taas waxaa kaloo kasoo iyadana ka muhiimsan inuu yahay qofdii ma aragtay caruurta aan dhibaato u keeni karin oo waxaan d b s ka ama c r bdambi aan soo gelinqulooyinka waxbaaraya sida of state ee dugsiyada sida rasmiga ugu yimaada waa idin yimaada waa sax ilaa 2011 ilaa hadda waa 6 sanadood saxaa waxaa kala kulanay horta runtii markii iskuulka la aasaasay waxaa kala kulanay runtii inay siiyaan good school markay fiiriyeen tayada good school report markayna siiyaan runtii fiiriyeen facility-ga macalimiinta qaabka wax loo wado leadership management-ka accommodation-ka kulli markay fiiriyeen good waxayna siiyeen school report markaas waxaa ku xigtay 2015 inay markay mar kale mar labaad inay yimaadeen mar saddexaan unoo yimaadeen taana waxaa keentay waxaa isbedelay sharciyada waddanka ay ka mid tahay in runtii gabdhaha waxyaalaha ku saabsan child helpline oo kale waxyaalaha ku saabsan qofka hadii physical abuse iyo wax noocaas jiro waxyaalaha ku saabsan f g m inay itaa laga siiyo tacliin ama lagu siiyo lecturo ama seminaar gooli oo la siiyo wacyigelin maadaama bulshadeena soomaalida waxyaalahaas runtii dhihi karaan inay lagku leeyihiin marka dacdama aan ka mid noqonay f g m practicing community dadkii iyagu ku dhaqmay iyo maaragtay tuhun guud oo jira in waalidiintu ay caruurta jirdilaan amaxnuladhaqmaan markayna ayagii la tuso caruurtii in bal loo sheega wax kasta marka anaga runtii marka hore fikrad waxaana dhaadhacsaneed soo waakina tarax sheegay meesha horta waa macalimiin ee qualified ah ee haddana muslimiin ah marka runtii waxaas wax hadda ka filanayna ma aha waxaan ka sugayna ma aha lakin waddankan sharci ayaa jiro policy jiro waa inaad raacdaa waa inaad xataa dowladda tustaa in a xataa correct procedure aa martay inaad u qabaqaabisay tiina runtii marka hore waa ka gaabinay laakiin bifadli illahi tacaala
هذا وحي كذب وحاسميني أكشن بلان أسميني إن أريمه سوكله أسمين كنا سيمينار يو ليكتشرز يو حتى ده سكول ما هذا أشرح كلا يو حتى إن مثلا كلاس لما كي كريكلم كا إن حتى الحق اللي الله شرحه أريمه سوكله سيد لما كي أفضل إسبكسي معنا أجي تجاوب كلام. أوكي عشان أنكو دينا يا عبد الشكور وحيد هاي مقال برمنغهام واحد رئيس سكولات سيدي نقلة independent of state registered Islamic schools schools are secondary primary ومركي دنبه articles لغا قرية ليري Trojan horse وفرس شيطان ومركي دنبنا قاركود ايغو عدستان دينا لغي ماركتي سكولات سيوان اكسان ادقما يحق وحبرشادي اكاديميكلي مركلة فيريا حايا سكولات الربط في عن هستي سديدي تون بلد قدهودنا سكولات كي دامغريدين لغو سمي هوسلور ديجي مركا دادكو حي فرطقو في قان اوف استيت لفتي جيدا ان اي قاب مركاسي عن عدالت اهن اولا دقانتو سكولات النوعينا ما دي باكلا قول انتها مالا dibka kaliye oo runtii dibna ma oran karo laakiin waxa ay dadajiyeen kormeerka ama barista ay sameey ku sameeyeen iskoolada way dhacday in ay yimaadeen iskoolka iyagii aan ma aragtay soo wargelinin oo ma aragtay waxa la yiraahdo ma aragtay surprise visit ay nagu sameeyeen anaa nagu sameeyeen iyagoo ma aragtay aan wargelin aan wax walba ay arkeen iskuul kana saar la socota san ku sheegay walaalkii caawimaad ma laha ku meel gaarka aha wuu iman laha laakiin bacdama uu ma aragtay oo ka cudur daartay xanuun xagga hargabka wax saar kala ma laha ku meel gaarka ku meel gaar jira hadda bashiir uu ka cudur daartay laakiin waxaan horaa anuu ku meel gaar macnaha aan goob joogno ahay in baaritaankii ay sameeyeen aysan maaragtay haba yaraatay waxba soo Cabdi Naasir u sheegay ay aad ugu farxeen inay maaragtay qaabka aan wax u sameyno oysan ahayn maaragtay mintidnimo ay tahay oo kaliya inaan qayb ka mid ah mujtamacina gaar ahaan dhalinyarada aan doonayn inaan ka badbaadino maaragtay influences-ka ka jira sida ma iskuuladan kale caadiga ah wax wanaagsan runtii hadda waxaan wada ognahay in mujtamaca Soomaalida sida looga arko dadka wadankani ay tahay progressive community dad horumaraya oo tuhumadii iyo wixna la ka qabay xataa meesha ay ka baxeen oo maanta iskuulaadkeena iyo institutionada muassasaadka kale noo dhisan ba ay yihiin qaar aanan hadda dambeyn laga sheegin qaar aanba mashquul ku ahayn waxyaabaha laga cabsanayo marka taasina meesha laga sii wado sida kaliya looga wadi karana Cabdi Naasir waxay tahay in lala sameeyo engagement local authority in lala dhaqmo lala dhexgalo oo mataqaanaa in politicianska marka area-da dadka siyaasiinta mas'uuliyiinta ka la dhexgalo ee masjidku inana runtii waxaan ka arkay waxyaabo badan muddadii aan joognay arrinka ka dhacay arruurta la qaatay arrimahooda markaan aan u tagnay in isdhexgal weyn iyo dadaal uu ka jiray farsameyqaanka cawada barnaamijka hagaya cadaawad waxaan ka codsan lahaa bal daawadayaasheena u saamaxo in ay wax ka arkaan masjidka Alfurqaan iyo madrasada Alixsaan kelibiyada videoga uu nooga hayo. I've been to many schools over the years, but I have never met a better set of teachers. All of our teachers inspired and encouraged us throughout our time here, and we are all very thankful for that. I'd also like to thank all of my classmates. A wise man once said, a good friend is like a four-leaf clover, hard to find and lucky to have. I am lucky to have each and every one of you. Each of you has taught me a valuable lesson and given me unforgettable memories. I came across a saying yesterday that I would like to share with all of you. If you can imagine it, you can achieve it. If you can dream it, you can become it. There is a universal truth that all things come to an end, whether we want them to or not. As much as we've all looked forward to this day, it's heart-wrenching to leave what's familiar. We've reached the final chapter of our book, and we as individuals have control over how the story ends. Your time is limited in this world. Follow your passion, stay true to yourself, you have a choice. It is time for us to start a new journey. It is time for us to write a sequel. Al-Ihsan will always be a part of us and will always be a part of our story. And I'd like to thank the school for everything they have given us. Thank you again for coming today.
Congratulations to my classmates, and I hope the best for you all. Assalamu alaikum. Can I first of all share with the brothers and to congratulate our daughter for tremendously achieved and successfully completed her secondary education. And I also want to reflect on what the brother mentioned about two things. One is talking about the how the junk food kills health, but also the junk ideas can also kill your moral and also your minds. And I think that's one of the reasons why we've chosen. Walaal yaal waxaan jecelnahay xagga farsamada clipkaasi in mar labaad aan fursad idiin siino inta barnaamijka socdo. Waa mahadsantihiin sidaa nagala socotaan. Cabdinaasir, waxaan jeclahay bal in aad madrasada markaad fiiriso xagga waxaa jira shaqaalaha waa laba nooc, waa teaching iyo non-teaching staff. Shaqaalaha waxbarashada marka iyo gacanta ku haya, duruusti dhigaya, fasaladii galaya, imtixaanaadka qaadaya, iyo kuwa non-teachingka masalan howlaha kale qabanaya, ama ha noqoto adminka xagga maamulka ama safety-ga amba macnaha daryeelka deegaanka wax lagu baranayo. Tirada ardayda waa imisa? Tirada shaqaaluhu waa imisa? Maxaa nagu sheegi kartaa? Horta runtii wadankan waxaa lagu dhaqmaa wax la yihaahdo staff student ratio. Taana waxay caddeynaysaa hadduu macalinka ardada ku badan tahay ma qaadi karo ardada iyo ama waxbarashadeeda si fiican uma gudan karo. Marka waxaa la rabaa inay ardada ratio-ha iyo macalimiinta inay yaraato. Iskuulkeena alxamdulilahi tacaala waxaa ka shaqeysaa ilaa 10 macalimiin, 10 maadooyinka kala duwan: science, ICT, English, PE, Islamic studies, Arabic, runtii citizenship xataa history, maadooyin fara badan laga. Mid walba wuxuu baahan yahay macalin gooni ah. Runtii ardadana waxaa hadda waxay gaaray ilaa 100 arday. Marka taana waxay tusaysaa staff ratio-ga aad u yaryahay, yacni halkii macalin waxaa kusoo aada average 5 ama 6 arday. Taana waxay keentay runtii inuu macalinka sheegi karo ardayga xaqigiisa, oona focuskana saari karo, oo weliba waxaa lahaa summative iyo formative assessment ku sameyn kara. Taasi oo marka iskuulaadka caadiga 30 arday ay kusoo aaday hal macalin. Marka runtii madaama oo iskuulkii la rabay inay ardada muslimiinta tayada waxbarashada kor loo soo qaado, arrintaana waxay ka tahay arrin weyn, ka tahay gool, waxay ka ciyaaraysaa door aad u weyn. Dhinaca bay-ada uu masaajid ku dhex yaallo oo in yar gudaheed ba uu maqlaya aadaankii salaadii la geliyay, ma ka faa'iidaysataa? Aad bay uga faa'iidaystaan. Runtii gabdhaha nasiib waxay u yeesheen salaadaha xilliga iskuulka inay jamaca ku tukadaan, inay arkaan macalimadooda. Runtii markii salaada duhur la gaara u horkaceysa ee salaadii u istaageysa, aadaankiina runtii maqlayaan, taan u noqonayso moral support xataa yacni qofka iimaankiisa iyo spiritual ahaantiisa kore u qaadaysaa. Asoona runtii waxbarashadii kale wata oona ka liidanin ardada kale iskuulada kala dhigta, haddana tii diini ahaana way ku darsadeen. Farsamayaqaanka cadaawe, waxaan ka codsanaynaa bal clipkii inuu noogu celiya haddii suurtagal tahay. Dadweynaha sidoo kale waxaan xasuusinaynaa clipka kadib in khadka telefoonku furan yahay oo ay nagala qayb qaadan karaan barnaamijka. I've been to many schools over the years, but I have never met a better set of teachers. All of our teachers inspired and encouraged us throughout our time here, and we are all very thankful for that. I'd also like to thank all of my classmates. A wise man once said, a good friend is like a four-leaf clover, hard to find and lucky to have. I am lucky to have each and every one of you. Each of you has taught me a valuable lesson and given me unforgettable memories. I came across a saying yesterday that I would like to share with all of you. If you can imagine it, you can achieve it. If you can dream it, you can become it. There is a universal truth that all things come to an end, whether we want them to or not. As much as we've all looked forward to this day, it's heart-wrenching to leave what's familiar. We've reached the final chapter of our book, and we as individuals have control over how the story ends. Your time is limited in this world. Follow your passion, stay true to yourself. You have a choice. It is time for us to start a new journey. It is time for us to write a sequel. Al-Ihsan will always be a part of us and will always be a part of our story.
And I'd like to thank the school for everything they have given us. Thank you again for coming today. Congratulations to my classmates, and I hope the best for you all. Assalamu alaikum. Can I first of all share with the brothers and to congratulate our daughter for tremendously achieved and successfully completed her secondary education. And also want to reflect on what the brother mentioned about two things. One is talking about the how the junk food kills health, but also the junk ideas can also kill your moral and also your minds. And I think that's one of the reasons why we've chosen, not only me, because I have a daughter here, but also other parents as well, to bring their children to this under-resourced, not brilliant facilities. And the reason why we did that, because we want to actually avoid that junky ideas and also something that compromise your moral and values. And that is why I'm very, very proud to be a father of a student who has just successfully completed her secondary education. And what shows us those girls' delightful faces talking about, I work in secondary schools, and I have to say that I don't see similar sort of confidence, manner, decency, the way they were talking about articulacy as well. And that's why we should all be proud of the success and achievement of that input made by the school. School is spent mild and cheerful, but this is not here. We're talking about over 90% of our GCSE students in this school have completed 5A to C last few 2 years. And we have to say that this is a remarkable achievement with limited resources. And the difference is because we have committed and devoted teachers from the community. And that's why I want to also, girls, remember, this is a community program set up for you to avoid all the things that brother mentioned, to prevent, you know, the filthy influences that are taking place in the mainstream education and mainstream schools. And that's why we are all proud of you. And may Allah give you the right path. And we wish you all the best and do well in your graduation and in your sixth form education. And also, I have to say that, having interacted with a number of staff members here, and their competency, you know, the professionalism is something we all have to actually be also proud of. And I personally would like to thank Malam Bashir and also that wonderful teacher, Mohammed Hassan, which also reflect what the teacher students already mentioned. And also finally, not last, is our admin person. And I can't see her here, but she has been fabulous. And I think we also have to be very grateful to her support as parents. Thank you very much. JazakAllah khair. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Daawadayaasha aad iyo aad waxa u mahadsantihiin sida ugala socotaan barnaamijka. Wax yar kadib waxaan u furaynaa telefonaadka dadweynaha doonaya in ay talooyin ka dhiibtaan amba wixii su-aala ay qabaan oo la xiriira barnaamijka ay soo gudbiyaan. Waxaa barnaamijka inoogu martay Cabdinaasir iyo Cabdishakuur oo labaduba ka tirsan maamulka sare ee macadka la yiraahdo Al-Ihsaan Community College. Kilibidii hadda aan daawanay adoo soo koobaya maxaa nooga sheegi kartaa? Runtii ayaa dhaweyd July waxaa la qabtaa xaflad oo qalinjibin ah. Ardadii yar 11 ka baxay oo runtii muddo soo dadaalayay yar 11 ilaa yar 7 ilaa yar 11 soo dadaalayay waxaa loo qabtay xaflad oo runtii oo kala jibiyeen oo u dhammaatay stagekan ay u gudbi doonaan next stage qaybta dambe ee noloshooda ee u gudbi doonaan college. Marka waxaa la casuumay waalidiintii ardada yar 11 iyo ardada kale saaxiibadooda iyo waxaa la casuumay macalimiinta naftarkooda iyo waxaa la casuumay xataa dadweynaha qaarkooda oo runtii lagu sharfay inay kasoo qayb qaataan farxaddan iyo runtii inay ku dhammaysteen shanta sano iskuulka Al-Ihsaan iyo sida wanaagsan ay usoo baxeen. Okay, Cabdishakuur, natiijadii yar 11-ku ma ku faraxdeen? Sidee ahayd?
أرتب جروب كان هذا وكان لعبد ناصر أن أسمعنا قلنا جبنت وجري لبنا ذي السنة كان معركة قبحي ونتيجة ذلنا أن هيل دون أفرلات كبشان أغسطس إن شاء الله لكن أس governor سبحان أن معركة أن كور هنا أن وحو حاجة لي predictions عيال كسر ذا سعتي جري لبنا ذا لصي prediction كان المهلة قبحي وحونا تصي رنتي إن بقول كي وتضواتنا مستيتن كبدنا عرورتنا ذا يكين دونان each appropriate معناها واحد يرى attainment مارك النتيجة دي أن كفلني المهاية اللي لما كأنه غب حمارك تي دكسي قصرة إن مارك تي أن جاردون لكن مرة بحكو حرنت حساب مارك تي سيد حد بامتحان كي أي جلان لو قيمي وحكروا أتكور هيسا أن ملاين يا اسبدل كقيمة منهج كقرن كسر لصعته يلا وليبا مارك تي سيستم كي هرك كسر لسنا مارك تي حرفها هذا ما دوين كحساب تي إنجليش كي ساينس وحنا قندونا عن كو إلا يسجل مكة وانا تشالنج كلي كما الحسن كوميونيتي كوليج لكن وانا تشالنج وحكوية هاي سكولة بدن غريب كيس ABC اللي فيلم ايش بدش النمبرز ايش بدل النمبرز ماركن كون والاد ماركن كون والاد كي مكة وحيا بدا بس كنت تقل لكن انا اقول رجلين اد بيقوم في عن تاي رنتينا اد ما سنتاي اد بدونها نداونا برامج كلاس سعادة خدك تليفون كوا فرنجي هاي كوين لندن ليستر مقالوين كلبا وحي سؤالا قبطان تلوين وحا عاوا هلكن كو قادا ديجيني مدرسة دا ليستر كوميونيتي كوليج او كفرن مقالا دا وين ليستر ان مشهد دا كوانا مركا وحا دا امين سنتا هاي ان اي معناها دات كاني أي كفاعلين سومالي ودكتور مسلمين تعال والله دي مكة السمينة يا الحسن سبب لوسمي وأنا سو عبد الناصر الشاقي سبب لوسمي وحيد إن عرور مسلمينة الصومالية أي ما رتي وحلا برو يدو مركزي أساس لغة ديجي أما بيس لغة ديجي أنت حتى وكهل عبد الناصر ما رت حقة مورالكا ما رت حقة دين تأمي عقيدة ذا هي تربية دون أكسنة ما رت إسلامك تامر كات في السنة أن كلب كي قبلها كهلين ولي بحفلة داس أنا كان جوب جوك كها رنتي إلى دوريت ما رت قبليه كوضع بحي يعني لبنا كهلين وحيابها رنتي أن آد ما رت يسوع جيت وحكم ذا قبر تري محوها حقة ما رت كلسون ذا iyo maaragtay xaga aqeedada inay aad uga dhisantay waxaan ka hadlaynaa haddii iskuulada saarna saacad waxa jira wax leeyahay SM maaragtay social moral spiritual maaragtay in waan wax hata iskuulada dawladda maaragtay haddii yiraahdo ilmihi waa in taa laga dhiso iskuulada islaamigan waxa base ah ama asaas ah arrinkaas ah waan waxa keentay wax kala ma aha saarna saacad wadankani waxa lagu yiraahdaa inta badan broken society waxaan ka bilaabtay waxa weeye in waxyaabahaas spiritual moral social ka aan lagu saleeynin maaragtay manhajka waxbarashada waagi hore oo muhiimna ay tahay cunugii inuu macnaha leeyahay inuu ka dhisan yahay aan khadka telefoonka waa furan yahay walaal shabeeb assalamu alaykum alaykum assalam walaal radio magacaaga iyo meesha aad socdayso walaal waxaan joogaa magaalada laba buur waxaan doonayaa su'aal inaan weydiiyo ku saabsan Umma Mubarak baa la yidhaahdaa Umma Mubarak waxa dhaweynaynaa su'aashaada su'aashaad waxa weeyaan walaal waa tan wasaaradda la bedelay lambarradeeda loo bedelay waxbarashadii lambaro haye sida arrinta matalan ee ABC sidaas ay staro kale lagu baasi jiray lagu baasi jiray haye marka bal wax diga baad isaanay di fahamsiisan arur yar ba iskuul dhigata lambarada maxaa eedo digma maxaa deedo digma maxaa siido digma maxaa fayla baadsantahay baadsantahay Umma Mubarak Liverpool nagala saxdaysa waad say maamudu sheegaysay manhajkana saan kuu sheegay waa mad cusub markinkan iyo gradingkan waa wax ma aragtay cusub markaad hadda fiiriso waxaa aad loo saadaalinayaa inay adkaan doonto in arday uu keeno sagaal haddii markaas ay dhacdana hadda maan dhowe jaraaidka waxaa lagu soo qoray in boqolkiiba la oran karo 1% ayaa keeni kara ma aragtay 9 ama ma aragtay sagaalka oo u dhigan karta sida la sheegayo ma aragtay A stars
سالك وحي ودغنتا اي ستار اي ستار بي ودغنتا ان سديدنا وحي يغون ليهن اي اي بي ودغنتا لكن وحا ان اد لو ماركتي لو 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 اوغيهي با مهمه ان اي سي اد كان دونان او ماركتي حتى سبه لا شيغيو ان وحا ليهي 4 افر وحي ودغنتا سي اما 5 كا سماكن marka hadii ardaygu uu keeno maaragtay een naxia kaba soo qaad 1819 ka waxa laga filayaa markaas C waxa noqonaya 5 maaragtay marka waxay aad maaragtay aan waalidiinta ugu la talin laha inay mar walba ay noqdaan kuwa maaragtay la socda grading kaasi iskuul walbana waxa qasab ah inay maaragtay warbixinadaasi ay waalidku u soo gudbiyaan marka A star kaasi wuxuu dhigmaa sidaan ku sheegay 9 intii kalena saas u dhigmaan marka maamada hadda soo hadashay maam mubarak waxaan jeclahay inay aad ula socoto reportka ugu dambeeyay iskuulada carruurta waa la siiyaa samaanka waliba iyagii si fiican loo qeexay waxa kale oo muhiim ah inay ogaadaan gradeskan wuxuu ku saleysan yahay saddexda maado aan sheegay maths-ka english-ka iyo science-ka maadooyinka kale sida history-ga iyo geography-ga sanadkani waxay ku saleysnaan doonaan xarfihi maxasta abc-ga ee hore loo yaqaan okay marka the worst grade ku 1 oo noqon doona grade-ka ugu xun waa 1 waa 1 illa iyo maara 9 waxa noqon doona a star ka hooyadaasi waxaan filayaa in jawaabta ay haysato oo macnaha sida ay isku bedeleen a b c d d inay isku bedeshay nambaro nambarka ugu hooseeyana uu yahay 1 9 ay u dhigantay a star een qadka telefoonku waa furan yahay dhammaan dadweynaha meel kasta ay joogaan wadanka gudihiisa dibadiisaba fikradooda iyo su'aalaha waxay qabaan waa inay soo weydiin karaan cabdi naasir magaaladani waxaa ka jira ruux oo soomaaliyeed oo xaqiiqi ah iyo isku duubni qofkii tagaa oo dhex galaana arki kara markaa fiiriso dadka magaalada degan 50% dabiic lix waa dad cadaana tirakoobta waxay sheegaysaa oo kale 37% inay yihiin dad asalkoodu aasawiyan yihiin dadka madowga ah waa 6% annagu tir ahaan waxaan nahay ilaa 15,000 oo ruux isku dubnidana ilaa xad siday tahay horta runtii waxaa ilaahay ku mahadinaa runtii inii barnaamijaha oo sida iskuulkan oo kale iyo markii masaajka la aasaasayo waxay u noqotaa saldhig in mujtamac isku timaado markay isku timaadana runtii waxaa la yihi soomaalida kolley mahmaad waxay tiraahdaa gacmo wadajir wax lagu gooyaa marka barnaamijkan lama suurtoween haddiina bulshadii dhan isku imaateen weliba dad fara badan oo adduunka meel walba ay joogaan gaar ahaan lastarle ay ka qayb qaateen marka ani waxaa leeyahay runtii barnaamijkan wuxuu u yahay tusaale wuxuuna u yahay burhaan inii magaalada dadka wax isla qabsan karaan runtii wixii loo ordo loo dadaalana waxaa waa isku imaan karaan okay cabdinaasir waa maasid cabdishakuur hadda waxaana mujtamac walaala ah haddana waxaan soo galnay dhulalkan annagoo isusoo dhaawacnay oo mataqaanaa waddankii lagu soo diriray marka waxaa moodaa dadka qaar in maaragtay quickly isla markiibay fahmayaan in walaaltinimada muhiim tahay wixii dhaca la iska hilmaamo isku soo dhawaadaan mujtamacna waxaa ka dhexeeya inta badan wada shaqeyn xoog leh laakiin qaar baa nagu dhex jira meel kasta oo durbaankii qabiilka tumaya muhiimadda ay leedahay in la walaaloobo la iskaashto ilaa meel duura baan joognaa runtii waa ka fognaa waddankii ilmihii in iyo qoysaskii la ilaaliyo oo la isbahaystaa muhima marka sida u aragtaa midowga dadka soomaaliyeed ee magaalada lester iyo hareeraheeda magaalada suu cabdinaasir kuu sheegay horta dad maaragtay isku xiran oo wada tashada oo maaragtay guur hadday noqotana aan maaragtay aan ka wada qayb galno aas hadduu noqdan aan ka wada qayb galno waxaa kaloo ilaahay lagu mahadaa inaan haysano masaajiddo runtii aada isugu xiran oo maaragtay isna caawiya xataa waxaa marar qaarkood markay haddeer timaado ciid oo kale maalinta ciidda ah way iswargeliyaan hal mar lama wada tukado for example waxaa kale alfurqaan oo kale wuxuu tukanayaa 9 kale ciiddii hadda lasoo dhaafay masaajidkii kale alhuda waxaa lagu tukanaa 9 rubi masaajidkii kale maaragtay agteena isagana saas oo kale waxay ku tusinaysaa inay jiro in kii soomaaliga ay ku tukan waaye ay salaada kasoo gaari waaye ilan magaalada meel walba degan yihiin in maaragtay kan uu kasoo gaaro
وحياه بدن بعنا رنتي أن كمدة سنة هاي ولا ساعتها مركي شعورتي مدوجين سواء مركات كسقيب كشي برنامج كي معرفتي أنا دوني نعرف الصومالي معرفتي إن قبل سعودي وحكروا أيضا أن رنتي أن أت فرصة أن جعلها إنه نقف في ديستو إن سنة كان كلية هذا جامعة كتالا مجال هذا لستر دمن فد يونيفرسيتي اللي راح هل ديبارتمنت هل كلية بقى وحكي قال نجيب سدح يتون ميا مس أفري تون بل يراه أو صومالي فكرت تكنولوجيا ده إن رتينا واحد كرنا يسا ووحوين إن أمرنا هذا مال سقط ما دوات سدع شكت لما هو ذا هلي كرو إن هو ذا نقطة بيرفكت أما ما ركت إن هو ذا هجاجان مركا واندال وحيار بنا بجرا إن صحنا وأنا هم هو ما ركت إن ما ركت مساجد ذا سدور وين كعيار ذا كم ده أضيار شيء مجال ذا دي عبد الناصر إن مجال ذا وحيل ذا هو كله أضيار سومالية ذو ياسين داهر وكم دي هاي ودداله وحكم ذا أحمد جامع وحكم ذا عبد القادر عروة بل يرد كم ذا حتى عبد المر كان مركز في الجواهر وكله الجواهر قبر كومينيتي ودداليسا إن مساجد ذا كان هذا النقطة وتسد حدا بل أيه أنا كبر مساجد ده سلام كوشه شني طبعاً كنا وقف أو مال وده دكان مساجد هالمال ما يعنى كران سأقول سعطنا أنك سومالي هتانا هولي مسلمين نهاي عروتنا ذوى إني آذان مدرسة سأقول سعط مدارس باك سعطة ومحاضرين محاضرين باك سعطة أقول روسيا كدعة سومالي كن دمر كي وأباهن ولو مساجد ده أنك ما كان كهذا سومالي ده ونكدو النهاي مساجد ده كلا إيشيانك مساجد ده إيشيانك دمركو كمالها لوك فربضن لكن أنا مساجد ده المرة كار كنت حلاقي أنا أفغاني رهضان أن هيوينك كحرن مساجد كان ربنا ما أنت نحفلت كسب سنة ربنا يرى صلاة مركي كنت كنا وين الباب كبحان ما تدينه سمعت كان سيدك كم معناها قمي راه كان مكان فيه سفر جدي لود السنة وحاول تمر كان إيه يمان كحرن المرة كار كنت مكان عربته عيالك أو يجي عيالك وت إيه يمان ما عرفت أي مساجد كسب مركي مساجد ده إنه قار الله سي رنتي دلال بدن في وحياة بدن ما كخب قطع أما هنوك تحت ميريشن كما عرفت تناسل ده أما وانت أما وانت دات كده ها مركي مقالة ده إنه مقالة أنت بدن ليجرا هذا حلال ستي أنا لسه أعتمد يعني مقالة لو كفت ما إن أنت حلال ستي وح كلام معها دات كي أسكو ده حرن يو ما عرفتي إن مجتمع يو ما عرفتي ملك سو ذي جيس هذا مركي أرين مجتمع كل عضوك صدق هذا مسجد وكل وين وح كليهن مسجد الهدى هدى مسجد العتيمين مسجد القبة قبة أيوة حكى لو ترى مساجد كلو أنا جا أنا لين أنا جا عن قدرني أو مركز قبة اللي يراه ذو هي الفرقان مركز قبة ها أوكي مركز مساجد السودان وحي أخذ مني عن شن إتمنك بهوين الصومالي ذا هي مسلمين تكلم ها وأنا فائدة إن لحلا مراكز صومالية دو مامل كيدو مراكز دي ميدو مامل كيدو صومالية تنا كارش قبيل كنا رنتي مركان كوشة ما أركنا أنا مال ما أركتي حتى قبيل كل قليه هي مجال ذين تدب عن حاول دو حم وواحد إله نجو أبوري وما أركتي إنه إسكو أقون صناعة لكن هذا أنا لكن إسكو كم فعل تنو كم ما أركتي إسكو ما أركتي فقوقنا وما من رهنا قبيل كم هبل مدون مروجي صومالية سديد يتوبن كي جولاي لغهر سميه دولت هوسه او عرورت لغو تاغير يانا كجيرا ماشي ها واديغا اركبدي قف حتى عرورتي انغه ودانان ماشي سماركن الهنا رنتينا انان كهلو واي خير الله ان كسي رنتي دال بدن واد سومسان ابيي نيكي كلي ما ركتي ماشي كسو قبل دعاله ان شاء الله شيخ ابراهيم يا حتى مساجد كالفرقان ورنتي ارنتنا اد اوغا قبل اي مساجد دي كلبا رنتي مساجد دي كلبا لا ما كلهر مركا وحا فيعان اني مره الصوماليه دو حقيقه اني مره ka hadalno positive koolaaliyo ani taasan soo jeedin laha waxaanu fiicnaan inaan ma aragtay aanu ka wada qayb galno iskoolkan uu yahay runtii wax asaas ah midnimadaas dadka naga daawanaya magaalada London iyo magaalooyin kale waxaan siinayna fursad ugu dambeeyay barnaamijka gaba-gaba ah walaal khadka telefoonka furan yahay taladaada hadii aad wax nagu dareyso su'aal hada qabto waa ku soo dhaweynayna an Abd Nasir maxa idin ah waqtiga haadirka ah iyo mustaqbalka fogba barnaamij oo ku horumarinaysan al-ihsaan community college runtii horta al-ihsaan community college hadda xaaliyan waa gabdh kaliya
oo runtii baahidii ma kor lahay waa bulshada waxbarashada in runtii la kobciyo. Taa waxay u baahan tahay gabdhaha iyo wiilasha naftarkooda in loo sameeyo meel waxbarasho ah. Hadda alxamdulillah gabdhihii ku guuleysanay, hadda school independent ah, often registered ah, hadda exam center aan wax haysanaa. Hadda next step waxay noqon doontaa insha Allah tacaala in la sii ballaariyo. Okay, sababtu waxay tahay konton arday baahidu waa ka weyn tahay. Shaki igagama jira bulshada magaaladu. Sax. In ay inta ka badan jecel lahaayeen. Cawaaqibteedna haysana waa xag maaliyadda. Maaliyadda, waa run. Okay, khadka telefoonka waxaan filayaa qof baa ku jira. Walaal, soo dhawaaw. Asalaamu alaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh. Magacaaga walaal meesha ka soo hadlayso? Abu Cabdirashiid baa la yara magaalada Nottingham baan ka soo hadlayaa. Magaalada? Nottingham baan ka soo hadlayaa. Nottingham, Abu Cabdirashiid, soo dhawaaw walaal. Waxaan horta marka u horeeya aad iyo aad baan maaragtay kugu mahadnaqayaa aad arrintan aad maanta aad qaban qaabinaysiin oo ah in la helo meel Soomaalidu ay isugu timaado oo ubadka wax ku bartaan. Markaan su-aasheeda hadaan su-aasheeda usoo noqdo waxaan weydiin lahaa kulli magaalada Nottingham iyo magaalada Leicester waa isku dhowdahay sababa kala dheera, waxaan doonay ma leeyihiin school board ya ciyaalka oo maaragtay ay intay maaragtay iskoolka maalin walba intay Leicester lasee lagama soo celin karay boodi ma leeyihiin iskoolku. Taasaan weydiin lahaa marka horeya insha Allah. Su-aal kale Abu Cabdinaasir Saba. Abu Cabdirashiid. Cabdirashiid, Abu Cabdirashiid, waa su-aal muhima. Magaalada Nottingham geographically geografiyan kama foga magaalada Leicester, maalin kastana caruurtii lama keeni karo. Ma leedihiin boarding school? Haye, runtii boarding school oo walaalaheen ee sheekha uu jiraa ma idinka alaka ma lehin may. Okay, ma ku tala jirtaa? Waxaa ku tala jirnaa insha Allahu ta'ala haddii baahida baahida tii jirta aragno runtii dadka kale u baahnaadaan magaalada lagu dhigay sida Nottingham, Coventry, Derby, marka inaan sameyno board school ama xataa basas ka yimaada xataa soo qaado waayo Nottingham oo kale iyo Coventry Loughborough waqti badan looma jiraan. Okay, khadka qofka kale ku jira soo dhawaa walaal. Asalaamu alaykum. Alaykum assalaam walaal, magacaagu meesha ka soo hadlayso? Magacaygu waa Umu Abubakar. Umu Abubakar, halkee ka soo hadlaysaa? London. London, waa la socota barnaamijka Umu Abubakar? Si fiican walaal. Aye, ma macnaha ma dhaliilaysaa mase waa u duceynaysaa? Masha Allah, ilaahay raxmaanka nooga ilaahay meesha nooga siiyo khayrkan had loo hagaajisan ad loo samaysan su-aasha aan rabay inaan diwaaca waaye mar dambe waxaan maqlaaye waxa aad ka hadlayseen ii sheeg lambaradan oo wixii hore lagu bedelay ee star iyo lagu bedelay lambarada lagu bedelay marka waxaa rabay inaan ma aan weydiiyo qofka calashan si fiican u kifrada u leh caruurteeda nimidaa waxay ii taageerteen marka waxay leeyihiin hadda haftaanka ugu dambeeyey on target waa 1.6+. Marka on targetkaasi too ma saxa mise waxbaa ka qaldan? Waxaan siinaynaa fursada Cabdishakuur. Runtii saa la socota ilmaha targetka loo dejiyo secondaryga markay timaado waxay ku salaysan tahay waxa uu soo qaatay markuu primaryga kasoo baxay oo maaragtay baseline oo ah haddiiba gabadhan ama wiilkan maamada sheegayso yartaanka hadda ah 6B uu haysto daameynas waxa weeye 6+, haddii 6+ uu haysto macnaheedu waxay u badan tahay ilmahaasi kas waxaa harwaa waa sanad oo yar 11-ka u haysan end of year 11-ka marka hadda waxaan rabaa inaan weydiiyo ma end of year targetkiisa 6+ ahaa mise waa because way ka baxday taqadka because waxaa jira laba target oo loo dejiyo end of year-ka end of year maaragtay key stage 4 marka inaan labada kala wado laakiin haddii ka wado kala soo qaad 6+ inuu ku haysto end of year tanka daameynas waxaa way waxa u harsan year 11-kii oo ilmahaasi ku gaari karo to subgrades waxa la yiraahdo 6+ iyo macnaha sorry 7- iyo 7+ haddii markaasi 7+ uu keeno ilmahaas macnaha yaarki wixii loogu talagalay yaar 11-ka wixii laga rabay uu ka sareeyo laakiin waxaan filayaa in ay su-aashaasi jawaabteeda heshay waan jazaakallah wala si fiican jazaakallah wala wala socotaa sabax maasha si fiican jazaakallah wala ha marka waa maadsantahay aad yaad in
مركا ولكن نوتنهام كسو هدلي أبو عبد الرشيد صح يو ولكن الله ميدا شكي كمجر إني دوني يعني إني دي سو قارن صح مركا وحا مهمة مركا مامولكا إن قرشين إيسان مستقبل كدو إن باهيسان صح بوردينج سكول كدرستان قرشها أمبا ترانسبورتيشن صور نقلي عرور تاسي جي قريهودا صح إن مغالوين كاي كيب مادين وحان سو قارني قبدي برنامجكا و عاوة عن كجهد ليني الإحسان كوميونيتي كوليج أو كوليج وين أو كفرن مجلة ليستر وها مرتين أو جواها عبد ناصر و عبد شكور أو كلا مدحها معمول ك الإحسان كوميونيتي كوليج إيوه حبين كم إذا معمول ك إسلام مركزنا إيديوكيشن كونسلتنت أو دولة دخوصة مغالا دا لستر عبد شكور تراح انتا عن دب دم بيساقا اركي دونا وحان دي كيغا تيغينا امان الله يا امان الرسول وحا جيري دونا دوان برنامج غارة او مدرسة دا معناها الاحسان كوميونيتي كوليج او هل كان كبيح دونا وحي دونا يفاه فاهن نا وحا كهلي دونا كالسن تي في وحلالي وحي لغو لحريري كرا مدرستني يا مامول كده وحنا وجدا شاشدة وحنا ذيك جتجينا أمانة الله يا أمانة الرسول يسارك تدم بوحي سله أنا جا سهل يوسف علي وحنا لا ذا هاي هبين أمانة له